السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان وشبكة دورك إجراءات في قدوبة أدحل غني داوان دونتان وحاكم دا رئيس الوزراء الصومالي حمسة عبد البري ويسكو شاندين كسميي حبنك ترسن قوله سوزير دا حل كان كحيوبي وزير كي مالية دا محا كسو بيغي حل غني ورك إجراءات في أياد كداوان دونتان سياسيين لما قعب بحي مرشحين تا معارض كاه مامول كجوبالان وكل واقعين مدى فرطان ياشان عشاء هدور شكاق قبان ايان مامول كجوبالان ماشان وقصار ايان احمد مدوبي قدوميه هرية قبل كهيران علي جايت عثمان ودليل هذا قوشي دي دولة دنحي الصومالية هنجبادنا ادري شباب كدب قصو قولي النقضي قبل كهيران مدحوينها الصومالي لان مصبيحي وكها اللي مصيبة دي الضبكة ايكا كعدي مقالة دا جيجيجي اي حرون تا دولة ديگان كالصومالي دا يتوبيا شاعنا كا قادين وقادكا تليفون كاكولها اللي مصطفى عقدر ايا اغا سماع الصبو لو مقا عابي هياد دا سعودال كا اي جنسية دها الدولة دا الصومالية قدو بدا يوحي كلا يسو كرنب واندين سو قدبندو نا هدي الله اوود لحرا لكا نقدي ديار قروبا صاحب يال isku soo laabashada boor markala daawada yaal halkani waa Gra TV xasuusna hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan macad ka daarul xufaad waxa uu ogeysiinayaa dhamaanba bulshada Soomaaliyeed inuu qaadanayo arday cusub oo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada quraanka kariimka wixii faahfaahinta dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda anku bilaabe rais wasaaraha Soomaaliya Hamse Cabdi Barre ayaa isku shaandhay in ku sameeyay qaar ka mid ah xubnaha golihiisa wasiirada isagoo sameeyay xilka qaadis iyo magacaabis isku shaandhayntani la sameeyay waxay saameysay wasaaradaha maaliyadaha shaqada iyo arrimaha bulshada arrimaha gudaha diinta iyo awqaafta ugu horeyntii rais wasaaraha ayaa xilka ka xayuubiyay wasiirki wasaaradda maaliyadda دكتور علمي محمود النور ولتو مايينو يهي شخصيغا يساقو سودة دجيه اسكو شاندين تاني وحانا حلقاسي وزيرك وزارة ماليات دا لومغا عابي بيحي ايمان عيجي وها وزيرك وزارة شاقادا يارمها بلشدا دكتور محمد علمي إبراهيم وها وزير عصوب والغصو داري حكومة دا ايا لومغا عابي وزارة شاقادا يارمها بلشدا ما دام وزيرك وزارة دا سلو وريجيه وزارة ماليات دا سوماليا سيدو كلا أبوكر جيلاني الشيخ أيا لومغا عابي وسيرو دولها وزارة دا وقافتا يا رمها الدين تا دولة دا سوماليا حالكا صلاد محمد النور عليو لومغا عابي وسيرو دوله وزارة دا رمها قدها فدرالكا يدبو هشيسين تا دولة دا سوماليا وريكتدني عصوبة كسو بحدي حفيز كرريز الوزارها ايا وسيرة دا عصوب لغو فراي إني سي دك دقه ولو ريغان مسؤوليات دا لو ايق مدايا كدب مركا لنداريو رئيس الوزارة حمسي ايا وحاو شيغي انو قوان كاني كلاتا شدي مدحوينها جمهوريات دا قرانكا اسلا مركانا واركي ان باحي لو قبو ان لدر در قليو شقادا حكومة دا سوماليا تاني وا اسكو شاندين تي وقو رئيسي او سمييو رئيس الوزارة حمسي عبد بره وحفيز كجوغي مدو حال سنا وحينا سامايساي أفر كميدا هشان يلاباتن كي وزاردود اي وصور ديساي ريز الوزارها سيدال الرومايسان يهي اسكو شاندين تاني وحا سود دا جيه وزيرك وزارة دا مالييد اي حلك لغا حيوبيي ديكتور علمي محمود النور كاسيو مالميهي دنبي او قلاف كرد حيي مدحويني حسن شيخ محمود وزيرك مالييد اي حلك لغا قاضي ايا دوانشا دا جوجين كو سمييي حسابيها قود اي وزارة دا اي اغاسميه دخلقا اي وزارة دا مالية دا كدي ماركي وشيغي ان اي سميين امر ديدو لبدا سيحبنو دا وزيركو وشغدا كجوچي وحايهايين كو حرير دولالي مدحوينها جمهوريات دا فدرال كي سومالي حسن شيخ محمود اسنماركان اساقو ماشيغي اي ماركي هوري تاسيو كعريسي سي مدحوينها كيانتينا انو اغو يرا مدحتو يدا حسن شيخ محمود ولا كل ماي وزير كماليه دا ايا كدل بداي ان او لبا قضوب مديالو
إنو إساقو إسكا عزلا حيلكا أما إنو سيدك دقا وغالا بطور غدا شاقا جوجينتا ديبنا وقوفا صحوها ولهو دي لبدا سياقا سمي وزيركا يانا قاتي أوبشنكا ها إنو كالا بطور غدا إساقو ساعدكا ديب شاقاي إن شاقادو دي لوفا صحي أغا سميه دخلقا وزاردا إيا حسابيه قود إي وزاردا سي إنتا سيكا ديب لبادان شاقسيو آدو قود وامدح وينها ايا كدل بضاي انانا الا شاقين كرين وزيركا وزارادا ماليادا ما داما او وضو عرمو امر كتاق لينا سيدو كلانا وسان تيحقلين اينين فكرة دها لوسو جيدين ايو تاسي وحاي كانتاي ان مدحوين حسن شيخ محمود وكو امرو ريز الوزارها انو سيدك دقا او بدلو وزيركا وزارادا ماليادا ايادو لوغو سوحوس قم بضاي اسكو شاندين قودو لوغو سمييي حبنا كاتر السنة قولها وسيرة دا اي الدولة دا لنا عكلا واحد جري قلاف كتاقنا إساقوناها وزير كوزارة دا اي الدين تايا وقافتا شيخ مقتار روبو علي أبو منصور اي وزير الدولة وزارة دا سي اي حد دا حلكا اللقا قاضي هاقاك صاحب ايال شبكة دورارك اقرا تيفي ايا توسي نوغن ليهان ايسان سياسيين كوب هو باي ميدوغا مرشحين تا جوبالان oo ku shiray magaalada Nairobi ayaa soo saaray war saxaafadeed ay kaga hadleen xaaladda maamulkaasi iyo go'aanada ay gaareen kulankan lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa lagu daahfuray isbahaysigana cusub waxaana isla fadhiga lagu doortay gudoomiyaha hoggaamin doona golaha midowga murashaxiinta Jubaland Dr. Cabdiwali Qasim Gaab oo murashaxiintani kamid ah ayaa loo doortay gudoomiyaha isbahaysiga cusub waxana kulankan isugu yimid murashaxiin siyaasiyiin kale iyo wax garad dhamaantood ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubaland murashaxiintan ay ku shiray magaalada Nairobi ayaa eedeymo culus kala dul dhacay madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe iyagoo ku eedeeyay muddo kororsi sharci darro ah iyo inuu san doonaynin in doorashada dambe ay ka dhacdo deegaanada maamulka Jubaland siyaasiyiintani waxay geesta kale ku eedeeyeen madaxweynaha Jubaland in dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu si cad u hortaagan yahay hoggaamiyaha maamulkaasi siyaasiyiintani reer Jubaland waxay sidoo kale ku eedeeyeen Axmed Madobe inuu si cad u hortaagan yahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee la doonayo in looga sifeeyo deegaanada maamulkaasi siyaasiyiintani ayaa mid mid ula hadlay warbaahinta iyagoo shacabka reer Jubaland ugu baaqay in 45 cishe gudahood ay u diyaar garoobaan doorasho ka dhacda Jubaland oo ah tii ugu xamaasada badnayd sida ay hadalka u dhigeen sidoo kale waxay cadeeyeen in madaxweynaha Jubaland oo xafiiska joogay in ka badan 10 sano oo san xaq u yeelan doonin inuu mar dambe isii soo sharaxo iyagoo wacad ku maray in doorasho uu banaanka ka jooga ay ka qaban doonaan deegaanada maamulka Jubaland siyaasiyiintani samaystay isbahaysiga waxaa ka mid ah Senator Cabdullaahi Farteeg Senator Iftiin Baasto Cabdirashiid Janan Maxamed Salaad Omar Cabdidheere Dr. Cabdiwali Qaasim oo gudoomiye ay u doorteen xubnahani miisaanka leh ee ku shiray magaalada Nairobi sida muuqata siyaasiyiintani ku shiray magaalada Nairobi ayaana u badan xuleefa hore oo aad ugu dhaweyd Axmed Madobe kuwaasoo hadda go'aansaday inay ka shaqeeyaan sidii meesha looga saari lahaa Senator Farteeg iyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubaland Cabdirashiid Janan ayaana muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaq ka waday gobolka Gedo oo ay ka soo jeedaan Axmed Madobe oo hoggaamiyaha Jubaland dib loogu Axmed Madobe oo dib loo doortay sanadkii 2019kii ayaa hadda taagan gabangabo muddo xileedkiisu laakiinse baarlamaanka maamulka Jubaland ayaa u sameeyay hal sano oo muddo kordhina taasi way ka soo horjeedaan siyaasiyiinta damaca kale ee madaxtooyada maamulka Jubaland geesta kalena magaalada Luuq ee gobolka Gedo ayaa lagu qabtay kulan lagu soo dhaweynayay qorshaha gobolka Gedo loogu celinayo gacanta Jubaland waxana kulankaasi ka soo muuqday siyaasiyiin sanadihii la soo dhaafay si adag u diidanaa xukunka Axmed Madobe Isma Nuur Xaaji Macalimo oo Axmed Madobe u magacaabay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee gobolka Gedo iyo gudoomiyihii degmada Luuqa Cali Kadiye
ayaa ka mid ahaa xubnihii ka hadlay kulankaasi lagu qabtay magaalada Luub. Siyaasiyiinta ayaa bulshada deegaankaasi ku wargeliyay inay ku beereen Jubaland isla markaana ay la heshiiyeen Axmed Madobe waxayna bulshada ka codsadeen inay la qaataan go'aankaasi. Gudoomiyaha degmada Luuq Cali Kadiye oo ka mid ahaa siyaasiyiintii mayalkaadka ee gobolkaasi ka hortaagnaa Axmed Madobe muddada sanadaha ayaa waxa uu sheegay inay garteen in sida ay ula dagaalamayaan Axmed Madobe aysan ahayn qorshihii looga saari lahaa Jubaland balse ay doorteen waddo kale oo ay tahay in lagu bixin karo Axmed Madobe. Gudoomiyaha degmada Luuq Cali Kadiye ayaana sheegay in Axmed Madobe ay doorasho uga saarayaan Jubaland balse aan lagu sii jiri karin go'aankan siyaasadeed sida uu hadalka u dhigay. Ninkani oo sanado badan gudoomiye ka degmada Luuq kana mid ahaa xubnihii sida weyn u taageersanaa xukunkii farmaajo iyo in gobolka Gado laga jaro Jubaland taageerada uu kooxdii farmaajo u hayay, ninkani waxay gaarsiisay in markii uu taagnaa kiiskii Ikraan Taaliil uu soo jeediyey in carabka laga jaro hooyada dhashay Ikraan Taaliil Faarax mar uu la hadlay warbaahinta. Siyaasiyiinta kale ee bulshada degmada Luuq ee la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay xalay dhalay ka noqdeen wixii khilaaf la soo maray, waxaana ay sheegeen in reer Kismaayo ay kala adkaan waayeen isla markaana ay go'aansadeen inay wax isku darsadaan. Waa tahay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay hagranayso dadka reer Hiiraan ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab isagoo geesta kalena hanjabaad adag u diray xubnaha kooxda Al-Shabaab ee hadda dib ugu soo laabanaya deegaanada gobolkaasi ee horey looga saaray. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo jiidda hore ee dagaalka kula hadlay warbaahinta ayaa hanjabaad culus u diray kooxda Al-Shabaab oo weli dagaalo culus ka wada qaybo ka mid ah gobolkaasi. Ugu horreyn Cali Jeyte ayaa ka warbixiyay dagaal culus oo ka dhacay agagaarka deegaanka Beera Yabaal oo hoostaga degmada Bule Barde ee gobolka Hiiraan isagoo shaaca ka qaaday inay uga adkaadeen Al-Shabaab sidoo kalena ay ku gaarsiiyeen jab culus. Muddo ayaan ku dagaalamaynay meel halkani ah oo waan ka itaal roonanay, waxaan rabaa ciidamadaasi meel kastoo ay ka dagaalamayeen inaan u mahad celiyo, ayuu yiri Cali Jeyte. Sidoo kale waxa uu ku hanjabay inay sii wadi doonaan dagaalkani uu kooxda kula jiro ilaa inta laga saarayo guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed. Waxaan wacada ku marayaa haddii Alla idmo inta tabartayda la'eg tahay Shabaab inta uu Soomaaliya joogo inaan kabaha ka daba ilado, ayuu ku yiri hadalkiisa Cali Jeyte. Dhanka kale gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa fariin culus u diray dowladda dhexe wuxuuna ka dalbaday inay qaadato mas-uuliyadda kaga aadan dagaalka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxaa saaran mas-uuliyad ah inay dalka cadowga ka saarto ilaaliso shacabka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan. Geesta kale Cali Jeyte ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay hal jiha ku sii gurayso ciidankii loo soo tababaray dalka iyadoo shacabka gobolka Hiiraan ay dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in wax gurmad ah ama saad ah aysan ka helin dowladda isla markaana ciidamadii la soo tababaray ay ku sii gurayso jiha uusan wax dagaalihii ka socon. Cali Jeyte Cusmaan ayaa hadda ah gooni u goosad isagoo ku dhawaaqay maamulka Hiiraan State kadib markii xilka uu ka qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Lama oga halka ay ku dambayn doonto xiisadani maadaama aysan jirin ilaa iyo hadda waxa wada hadal ah oo u bilowday labada dhinac si xal looga gaaro arrinta taagan. Waa tahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay musiibadii dabku uu geystay ee ka dhacday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isagoo intaa ku daray inuu qadka telefoonka kula xiriiray madaxweyne Cagtar. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in shacab iyo ka xukuumad ahaanba ay la dareen yihiin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya musiibada dabka ee ka kacday suuqa magaalada Jigjiga. Muuse Biixi ayaa sheegay inuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha ismaamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cagjar isagoo u cadeeyay inay ka xukuumad ahaan musiibada dabka Jigjiga
waxkastoo karaankooda ay kaga qayb qaadan doonaan oo aanay jirin wax ay ka hakranayaan. Musabbiix ayaa sheegay inuu u diray magaalada Jigjiga guddiga ka kooban wasiirada wasaaradda warfaafinta qorsheynta iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland. Sidoo kale waxaa magaalada Jigjiga gaaray habeenkii uu dabkani ka kacay duqa magaalada Hargeysa oo hoggaaminaya gaadiid iyo shaqaale dabdamaysa oo ka qayb qaatay deminta dabkii weynaa ee ka kacay suuqa magaalada Jigjiga halkaas oo ay ku gubatay dhaqaale gaaraya malaayiin dollar. Muuse Biixi ayaa hadalkani ka sheegay munaasabad lagu dhiirigelinayay dhismaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo sanad ka hor ku gubtay dab weyn oo qasaare xoogan dhaliyay. Ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markii uu gubtay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa waxay halkaasi u direen gaadiid iyo shaqaalaha dabdamiska kuwaasi oo kaalin ka qaatay deminta suuqi Waaheen ee magaalada Hargeysa halkaasi oo musiibo weyn ay ka dhacday. Soomaaliland ayaana dhankeeda si dhaqso leh kaga soo jawaabtay markii uu dabkaasi qabsaday suuqa weyn ee magaalada Jigjiga iyadoo soo dirtay gaadiid iyo shaqaale, waxaana habeennimadiiba gaaray halkaasi duqa magaalada Hargeysa ina mooge. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in qasaare lixalihi uu ka dhashay dabkii qabsaday suuqa magaalada Jigjiga halkaasi oo hantida ku burburtay lagu qiyaasay ilaa malaayiin dollar, waxaana guud ahaanba bas beelay suuqaasi magaalada Jigjiga. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga waxyaabaha sababay dabkaasi xooggan ee qabsaday suuqa magaalada Jigjiga. Waa tahay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Doodi Shu ayaa agaasime ku meel gaara u magacaabay hay-adda fadeexadda musuqmaasuq dhex fadhida ee socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Agaasimaha ku meel gaarka ah ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa loo magacaabay Axmed Siciid Maxamed, kaasi oo isaguna ka soo jeeda beesha Habargeden Cayr, sida labadii agaasime ee ugu dambeysay kuwaasi oo dhexda u galay fadeexad musuqmaasuq. Tallaabadan ayaa timid kadib markii agaasimihii hore ee hay-adda Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul uu sheegay inuu xilkaasi iska casilay isagoo dalka ka maqan kadib markii ay ku soo baxday fadeexad la xiriirta musuqmaasuq. Cabdul ayaa ka mid ahaa 18 xubnood oo xeer ilaaliyaha qaranku ku soo oogay dacwad musuqmaasuq, luusashada hanti iyo xoolo dadweyne, inkastoo eedeymahaasi uu beeniyey markii uu soo saaray warqadda uu isku casilay. Xubnaha 18-ka ah ee kiiska musuqmaasuq lagu soo oogay ayaa waxaa sidoo kale ku jira Maxamed Aadan Koofi oo isna horay u soo noqday agaasimaha hay-adda socdaalka ee Cabdul ka horreeyey, kaasi oo isna sidoo kale iska fogeeyey eedeymaha loo jeediyey kuna micneeyey kuwa dana gaara laga leeyahay. Hay-adda socdaalka ayaa xudun u noqotay baaritaanka kiiska musuqmaasuqa ee ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la rumaysan yahay in lacagta ugu badan ee laga lunsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku maqan tahay shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waddanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabadgelyo.